xisbiga mucaaradka ah ee ucid ayaa taageerayaashiisa munaasabad ugu qabtay magaalada hargeysa sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheenna cabdishakuur aadan oo hargeysa ka soo warramay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid ayaa xaflad si heersare loo soo gaasimay u qabtay taageerayaasha xisbigaasi ucid ee magaalada hargeysa xafladda uu ka qabsoontay hotel harwanaag waxaana ka soo qayb galay hoggaanka sarsare ee xisbiga ucid uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne injineer faysal caluuraabe iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen brofesor axmed cabdi muuse abiyan anugu intaasaan joogay iyo galxigsee maan idhay miyaan filmay idinka abuuray miyaan soomaaliland qaybiyey adiga soomaaliland qaybisaa u baahay wax miday u baahantay marka waxa weeye mar waxa weeyedii xaq baa ulyooda madaxweyne fiican baa u baahantihiin waa layd cashuura waxba layd uma soo celiyo meela ku kaadidaan ma haystaan meela ku tugataan ma haysataan waa kaa uu shay madaxweyne ku-xigeenku yahay ninkii soo dejiyey ayaa haddana idinka ag furanaya bakhaarka oo haddana wax jaban ku iibinaya sakadana bixiya sakadana bixiya ka odhaha waxaanu idiin samaynaa sharci idin ilaaliya degmo kasta waxaan ka samaynaa suuq wanaagsan oo meesha isku dul fuusheen waa idka kalxaynaynaa waxaan ka dhignaa insha allahu tacaala centerka shopping center baan ka dhignaa dukaamadii waxaasaan ka dhigi doonaa baclayaasha iyo hilibayaasha waxaan u samayn doonaa degmooyinka ayaan degmo kasta u samayn doonaa cashuur baa idka qaadi maayo cashuur la idka qaadi maayo maxaa waxa cashuur iyo kuwa lacagta badan qaata ayaa la cashuuraya imanka idinku baa la cashuur maxaa laga cashuuraa islaan qashay neef adhaya maxaa laga cashuuraa ilaah maxaa laga cashuur ilaah maxaa way ku qayliyaan qaaxay ka qaadiyaan qaaxo ay ka qaadi insha allah marka idinku laba waajiba idin saaran oo marna waxa u baahantihin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cadaalad iyo wanaagkeena iyo horumarkeena u baahantihin marna de waxa weye axya xasabo inaad ka tagta inankiina oo brita la yidhaaho waxay dugu yidhahan ori habarniis waxay ugu jirahayn hadday riya dubuleytooda ku qarsan lahayn haddaa cabdiraacir maalintii la yidhi waar maxkamad uu igeeyey ee la yidhi waarba xaq ba u yeesho waa maxkamad waxay xukumaysaa waxay xukumaysaa faysal baa xukumaysaa xaq darama xukumi karno cidagalaa kacsan wuxuu yidhi oo ma cidagalaa ka baqaysa annaga kaga badan buu yidhi waa recorded run ahaantii xisbigana waa xisbiga danyarta waa xisbiga dadka la ilaaway waa xisbiga xitaa marka la yidhaahdo ganacsi dadka bacadlayaasha ama xoogsanaya dee marka laga yimaado dadkan soo dejinaya alaabta ee maraakiibta soo raranaya wholesaleriska dadka bakharada waaweyn leh dadka aalaa lagu tunto waa dadkaa bacadlayaashaa weeye ee badeecad taasoo gacmood soo marto oo qaaliya loo keeno insha allahu tacaala annagu dadka aanu u hiilinayno ka mid baa tihiin waxaan ugu hiilinaynaa ma jirayso ganacsada intuu markab soo raro oo alaab soo raro oo wholesalera haddana suuqii idinkula tartama waagtiina ka fura outlets iyo retail cabdishakuur aadan maxamuud somali cable tv hargeysa